calansida media ugu imaa warar xaqiiqo ku saleysan sirar qarsoon warar degdeg ah fadlan nala joog oo subscribe saar channelkeena hadii aad nagu cusub tahay maasanid kusoo dhawaada warka habeenimo calansida media fadlan hadaan nagu cusub tahay subscribe saar gumeelka furada wararkii ugu dambeeyay waa habeenimo isniin soo galay socda xasaasi ayna soo socdo fadlan nala joog xog xasaasi ah taliyaha booliska Soomaaliya tali xijaar oo cafis weydiistay Cabdiraxmaan Cabdi Shakuur warsame gurigiisana ku booqday midowga musharaxiinta mucaaradka oo baaq culus soo saaray taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed Cabdi Xasan Maxamed Xijaar taliyaha ku xigeenka booliska Cusmaan Cabdullaahi Kaniif iyo saraakiil kale oo ka tirsan laamaha booliska ayaa hoygiisa ku booqday hoggaamiyaha xisbiga wadajir ahna musharrax Cabdiraxmaan Cabdi Shakuur warsame waxa kulankaasi sidoo kale goobjoog u ahaa guddoomiye ku xigeenka xisbiga wadajir mudane Sayid Cali Macalin Cabdulle guddoomiyihii hore ee xisbiga wadajir ahna xubin ka tirsan hadda Kamaal Kuutaale iyo xoghayaha maaliyadda xisbiga wadajir Shadoor Xaaji Maxamuud iyo xubno kale tirsan xisbigaasi ujeedka kulankan oo ahaa booqasho ay sidoo kale looga hadlayay xaaladaha guud ee amniga dalka iyo doorashooyinka ayaa lagu yiri qoraal kooban oo ka soo baxay xafiiska warfaafinta xisbiga wadajir tali xijaar ayaa la sheegay inuu Cabdiraxmaan Cabdi Shakuur warsame ka raali geliyay tabashooyinka uu ka tabanayo ciidamada booliiska intii ay socotay shaqaaqadii ka dhacday muddo kororsigii laga laabtay si kastaba ha ahaatee mudane musharrax wixii dhacay ka raali ahaw ayuu yiri tali xijaar taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed Cabdi Xasan Maxamed Xijaar ayaa sidoo kale horay ugu booqday madaxweynayaashii hore ee dalka Sheikh Shariif Sheikh Ahmed iyo Xasan Sheikh Maxamuud asigoona dhammaan ka raali geliyay wixii shaqaaqooyin ah oo booliska ay kula kaceen midowga musharaxiinta mucaaradka tali xijaar ayaa ka mid ah raggii uu adeegsan jiray madaxweynaha waqtigiisa dhammaaday farmaajo iminka farmaajo wax dabare ma leh fila Soomaaliya ayuu ku dhex jira awooddii Rooble ayaa kala wareegay dhinaca kale midowga musharaxiinta mucaaradka oo baaq culus soo saaray waxaan ugu mahad celinaynaa midowga afrika taageerada joogtada ahi ay siiyaan dadka soomaaliyeed gaar ahaan dadaalada dhismaha nabadeed ee ka socda guud ahaan dalka waxaan ku rajo weynahay in ergega cusub oo si dhaqso leh oo dhab ah ula macaamili doono dhammaan daneeyayaasha arrimaha siyaasadda ee soomaaliya waxaan ka rajo qabnaa inuu ka shaqeeyo kala guur habsami leh iyo dhaqan gelinta heshiiskii 17-dii sebteembar oo aas-aas u ahaa qaadashada doorashooyinka qaranka ee dastuurkii jideeyay ayaa lagu yiri war saxaafeedka soo baxay midowga musharaxiinta mucaaradka sidoo kale golaha ayaa qoraalkani ku ballan qaaday inuu si buuxda ula shaqayn doono ergega cusub iyo kooxdiisa iyagoo ka codsaday daneeyayaasha kale ee siyaasadda dalka inay la shaqeeyaan ergega cusub sidoo kale golaha ayaa u kala eexasho ku eedeeyey la taliyaha sare ee siyaasadda kooxda dhexdhexaadinta midowga afrika waxayna musharaxiinta qoraalkani ku codsadeen in dib u eegis lagu sameeyo magacaabistiisa la taliyaha sare ee siyaasadda kooxda dhexdhexaadinta midowga afrika master babatunte intii uu ka shaqaynayay soomaaliya wuxuu si furan u baacsaday isaga iyo qaar kale oo ka tirsan hoggaanka amisom koorsooyin siyaasadeed oo xadgudub u ah waajibaadkiisa islamarkaasina si dhab ah oo sax uga qayb qaato dhibaatadii ka dhacday dalka haatan waxaa loo xil saaray dhexdhexaadinta markii aan dib u eegista iyo la tashiga ballaaran la yeelanay master taybo waxqabadyadiisii hore iyo faham la'aantiisa dhanka soomaaliya ayaa lagu yiri qoraalka midowga musharaxiinta mucaaradka golahu si niyad sami ah ulama shaqayn karo mudane taybo waxaan rajaynaynaa kana codsanaynaa in midowga afrika inuu si xushmad leh uga fiirsado magacaabistiisa ayaa lagu yiri war saxaafadeedka midowga musharaxiinta madaxweynaha guddiga midowga afrika muusa faki ayaa madaxweynihii hore dalka ghana mahama u magacaabay inuu noqdo ergega gaarka ah ee dhexdhexaadinta ismariwaaga doorashooyinka dalka soomaaliya dhinaca kale ciidanka xoogga dalka soomaaliyeed ayaa saacadii lasoo dhaafay waxa ay howlgallo kala duwan ka sameeyeen deegaano hoostaga degmada owdheegle ee gobolka shabeellada hoose halkaas oo ay ku sugnaayeen xubno ka tirsan ururka al-shabaab howlgalkani ayaa ciidamada waxa ay si gaar ah uga fuliyeen deegaanada shaamgare caanooley iyo gumeysidiid kuwaasi oo dhammaantood hoostaga deegaanka bariiri ee degmada owdheegle ee gobolka shabeellada hoose taliyaha ururka gaarka ah ee ka tirsan xoogga dalka xidigle cabdullaahi mustaf madaale qaran ayaa sheegay inay ciidamada al-shabaab kala wareegeen dhammaan deegaanada shabeellada hoose oo ay howlgalkaasi ka sameeyeen waxa uu hadalkiisa intaasi ku sii diray inay khasaare xooggan ku gaarsiiyeen al-shabaab howlgalka sidoo kalena ay sii wadi doonaan ilaa iyo inta ay ka xaqiijinayaan amniga deegaanada hoostaga degmada owdheegle ee gobolka shabeellada hoose fadlan dib u daa wararkeenii hore ee calansida media xog xasaasiya dacwad culus oo laga gudbiyey fahad yaasiin iyo cabdinuur maxamed oo ah agaasimaha madaxtooyada filla soomaaliya ee farmaajo xafiiska qareennada iyo adeegyada sharciga ee shirkadda hegan ayaa dacwad ka gudbisay agaasimaha hay-adda sirdoonka qaranka iyo ku-xigeenkiisa agaasimaha filla soomaaliya sida ku xusan warqadda dacwadda oo aragtay warbaahinta fahad yaasiin xaaji daahir iyo cabdinuur maxamed axmed ayaa loo haystaa weerarkii ciidanka harmacad ku qaadeen warbaahinta mustaqbal raadiyow
weerarkaasi oo dhacay 24kii bishii hore ee Abriil ayaa lagu jirdilay wariyaal halkaasii joogay laguna qaatay agab ay lahaayeen warbaahinta fadhigoodu yahay degmada Waaberi gaar ahaan wadada caanka ah ee Makkah Mukarrama kasoo koow ciidamadii geystay tacadigaas warbaahinta mustaqbal waxay heshay cadeymo ku filan oo tilmaamaya in amarka faldambiyeedkaasi ay lahaayeen labadaasi mas'uul aan ka cabanay ayay ku dareen mustaqbal raadiyo ayaa tibaaxday in dacwada ay la wadaagtay xafiiska xeer ilaalinta isla markaasina ay sida ugu dhaqsiyaha badan uga sugeyso jawaabtaasoo aan la ogeyn muddada saxda ah ee ay qaadayso xeer ilaalinta ayay sidoo kale waxay ka dalbatay in baaritaan dhab ah ku sameeyso cabashada iyo dhacdadii ay ciidamada Turkiga tababaray ku galeen xarunta mustaqbal media oo ka mid ah idaacadaha maxalliga ahi dhanka kale ma jirto wax war ah oo ku saabsan dacwadan oo ilaa ay haatan ka soo baxay dhanka labadaasi mas'uul ee la eedeeyay xiriiro ay warbaahinta isku dayday in lala sameeyo xafiisyada labadani mas'uul ayaa lagu guuldareystay maadaama Fahad Yaasin aan la arki karin ninkan ay qaraabo yihiin iminkana uu yahay nin gacan yaro ah madaxweynaha waqtigiisa dhamaaday farmaajo 40 sano ee la soo dhaafay ee farmaajo madaxweyne ka ahaa waddanka warbaahinta Soomaaliyeed ayaa la kulantay tacadiyo kala duwan kuwaas oo isugu jira xariiq sharci darro ah aamusin iyo laaluush ba'an sidoo kale qof walbana weerar ku qaada calansida media ayaa maalin dhaweyd sii deysay in mustaqbal raadiyo ay u geysteen ciidamada harmacad boob xoogan isla markaasina mid ka mid ah ciidamada harmacad ayaa cadeeyay qof walba wuxuu qaato in uu asiga leeyahay aan loo raaca doonin dhinaca kale madaxweynaha galmudug oo la kulmay wakiilada beesha caalamka madaxweynaha galmudug axmed cabdi kaari qorqor ayaa ka qayb galay shir ay ku casumeen qaar ka mid ah saaxiibada beesha caalamka oo ka kala socday qaramada midoobay midowga afrika midowga yurub iyo igad madaxweynaha iyo danjiriyaasha ayaa ka wada hadlay xaaladda doorashooyinka iyo qabsoomidda shirarka wada tashiga qaran ee lagu ballansan yahay muqdisho 20-ka bishan ayna ku jirnamay wakiilada beesha caalamka ayaa waxa ay wadaan dadaalo ku aadan sidii dalka ugu dhici lahayd doorasho loo dhan yahay iyo sidii loo qaban lahaa shirka wada tashiga doorashooyinka isla markaasina gebi ahaan siyaasiyiinta ee ku soo xaadiri lahaayeen dhinaca kale Puntland oo ka shirtay u diyaar garowga sugidda amniga maalmaha ciidda kusimaha madaxweynaha maamulka Puntland ahna madaxweyne ku xigeenka maamulkaasi Axmed Cilmi Cismaan Karaash ayaa shir gudoominayay kulan ku saabsan amniga guud iyo dardargelinta qorshooyinka amni ee maalmaha ciidda kulanka waxaa ka qayb galay wasaaradda cadaaladda dalyaasha ciidamada daraawiishta iyo booliska maamulka gobolka Nugaal kan degmada Garowe iyo saraakiil madaxtooyo kusimaha madaxweynaha maamulka Puntland ahna madaxweyne ku xigeenka maamulkaasi Axmed Cilmi Cismaan Karaash ayaa faray dhammaan laamaha amniga ee maamulka Puntland inay dardargeliyaan howlaha sugidda amniga inta lagu guda jiro maalmaha ciidda deegaanada Puntland ayaa ka mid ahay meelaha sida weyn looga diyaar garoobay maalmaha ciidda Soonfureed waxaana laamaha amniga maamulkaasi la geliyay heegan ku aadan sugidda amniga si shacabka Soomaaliyeed si nabad ahay ugu damaashaadaan maalmaha ciidda dhegaystow ogow haddaadan halka qayb ka noqon waxaad qayb ka tahay dhibaatada dalka calansida media ugu imaa warar xaqiiqo ku saleysan sirar qarsoon warar degdeg ah fadlan nala joog oo subscribe saar channel-keena hadii aad nagu cusub tahay maasanid